madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa mar kale isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir in wadahadal quseeya arrimaha doorashada laisugu yimaado. waxaana jirta dhinaca kale xukuumadda soomaaliya war ayay ka soo saartay shirka uu madaxweyne farmaajo kaga dhawaaqay muqdisho in garowe lagu qabanayo. yuunis duraan cali ayaa warbixintan soo koobaya. madaxweynaha waqti xileedkiisa dhammaaday ee dalka maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa kulan iskugu yeeray madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka banaadir, kaasoo looga hadlaya arrimaha doorashada soomaaliya xilli toddobaad ka hor. shir sidaan oo kale madaxda dowladda kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka banaadir ay ku yeesheen dhuusamareeb uu kusoo dhammaaday fashil iyo natiijo la'aan, kadib markii arrinta gobolka gedo ee shirkaasi hareyso ka mid ah qodobada doorashada la isku hayo. madaxweyne farmaajo ayaa iclaamiyey in kulankan uu ka dhici doono magaalada garoowe ee xarunta puntland taariikhdu markay tahay 15 bishan aan ku guda jirnay Febraayo oo ah 6 maalin kadib. shirkan oo aan loogeyn waxa uu kaga duwanaan doona kii dhuusamareeb ka dhacay 4 jeer iyo kii Muqdisho, ayaa dowladdu sheegtay in kulankan uu dhammaystiru yahay heshiiskii 17 Sebtembar sanadkii 2020 Muqdisho ku gaareen madaxda dowladda kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, inkastoo uusan dhaqan gelin heshiiskaas. 8 February 2 maalin ka hor waxaa dhammaaday mudaxileedka madaxweyne Farmaajo iyagoo mucaaradka ay sheegeen in madaxweynaha uu kursiga ku joogo si inqilaab ah, madaxweynana uu aqoonsan. dad badan ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uusan sharciyad u haysan inuu heshiis saxiixo maadaama waqtigiisa uu dhammaaday, taasna uusan awood u lahayn. madaxweyne Farmaajo ayaa 17-daadkan golaha shacabka ka codsaday inay ka qayb noqdaan geedi socodka doorashooyinka, maadaama isaga iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada ay ku heshiin waayeen meelmarinta heshiiska doorashada dadban. agaasimaha warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Xaashi ayaa kulankan ka warbixiyey. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi Farmaajo ayaa isugu yeeray shir dhammaanba madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, shirkaas oo qayb ka ah dadaalada loogu jiro sidii dalka ay doorasho uga qabsoomi lahayd. waxa uu ku qabsoomi doonaa magaalada Garoowe ee caasimada u ah dowlad goboleedka Puntland taariikhdu marka ay tahay 15-ka bishan aynu ku jirno ee Febraayo. rajooyin baa laga qabaa runtii dalka inay doorashooyin ka dhacaan, madaxdu inay isu timaado la shiro oo laga tashadona aad bay muhiim u tahay. dowladda federaalka ee Soomaaliyeed waxay dadaalkan iyo isyeedhidda shirkan ay ku xoojinaysaa tallaabooyinka muhiimka ee hore loogu qaadi doono in dalka ay doorasho ka qabsoonto iyadoo laga duulayo shuruucda inoo taala gaar ahaan sharcigii 17-ka Sebtembar 2020. madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadii gobolka Banaadir ay isla meel mariyeen oo ku heshiiyeen dabadeedna 26-kii bishii Sebtembar 2020 labada gole ee baarlamaanka ay meel mariyeen heshiiskaas oo inoo yaalla. waxaa muhiima marka in madaxda ay isu timaado oo aan laga quusan wada hadallada si ay suuragal u noqoto in heshiiskii 17-ka Sebtembar dalka doorasho loogu dareero. dhinaca kale xukuumadda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay qabsoomidda shirka uu 15-ka bishan iclaamiyey madaxweyne Farmaajo, kaasoo loo asteeyey in lagu qabto magaalada Garoowe ee Puntland. qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa lagu shaaciyey in xukuumaddiisu ay door weyn ka ciyaari doonto fududeynta shirkan iyo dhaqangelinta heshiiskii 17-ka Sebtembar. soomaaliya ayaa hadda wajahaysa marxalad siyaasadeed oo aad u adag, iyadoo dhammaaday mudaxileedka madaxda dowladda dhexe mana jirto wax doorasho oo loo dhaqaaqay, waxayna madaxda soomaalidu isku mari laayihiin hirgelinta heshiiskii ay doorashada ka gaareen 17-ka Sebtembar. qodobada la isku hayo ay ugu waaweyihiin arrinta gobolka gedo iyo guddiga doorashada gobollada waqooyi ayaana loogeyn sida haatan laga yeeli doono maadaama kolkii hore xal laga gaari waayey. arrimihii doorashada Soomaaliya ayaan weli ku guda jirnaa iyo khilaafaadka ku gidaaman Puntland. waxa ay sheegtay in kulanka madaxweynaha uu ku dhawaaqay aan lagala tashan, waxaana ay ku baaqaysaa in kulankaasi magaalada Muqdisho uu ka dhaco. warkaasi iyo war kale oo ku saabsan midooda musharaxiinta oo iyagu sheegay in shirka Garoowe laysaga horkeenayo Puntland iyo Galmudug ayna wax ka wadaan xubno ka tirsan beesha caalamka Cabdisataar Xaaji Cali ayaa soo koobayay. madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Dani ayaa warka soo saaray shirka madaxweyne Farmaajo ku baaqay inuu Garoowe ka dhacayo ayaa soo dhaweeyey shirka waatashiga doorashada ee uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo, inkastoo uu sheegay inaan lagala tashan kulankaasi. bayaan kooban oo madaxtooyada Puntland ku daabacday bartiida Twitterka ayaa lagu sheegay in Puntland ay ku talinayso in shirka lagu qabto magaalada Muqdisho ayna ka soo qayb galaan saamilayda siyaasadda iyo beesha caalamka. Puntland waxay soo dhaweynaysaa shirka lagu baaqay 15-ka Febraayo inkastoo aan lagala tashan in Garoowe lagu qabto maadaama uu dhammaaday mudaxileedkii hay-adaha dowladda federaalka. waxay ku talinaysaa in shirka lagu qabto Muqdisho ayna ka soo qayb galaan saamilayda siyaasadda iyo beesha caalamka, ayaa lagu yiri qoraalka madaxtooyada Puntland.
sida muuqata Puntland waxay ka cudur daaratay martigelinta shirka uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo Cabdikariin Xuseen Guuleed madaxweyne hore ee Galmudug haatan ka mid ah golaha midooga musharaxiinta mucaaradka ayaa ka hadlay kulankan waxaan soo dhaweynayaa in shirka wadashiga qaran lagu qabtay magaalada Muqdisho ayna ka soo qayb galaan dhammaan saamilada siyaasadeed ee dalka iyo beesha caalamka shirkan oo diirada saaro buuxinta firaaqa dastuuriga ah ee uu dalku galay wixii ka dambeeyay 8 Febraayo iyo qabsoomidda doorasho la isla ogol yahay loona dhan yahay dhanka kale hoggaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Rasame ayaa si kul uga hadlay shirka xalay madaxweyne Farmaajo uu ku dhawaaqay kaasoo garow ka dhacay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Rasame ayaa sheegay in qorshaha shirkan ay madaxweyne Farmaajo la wadaan xubno ka tirsan beesha caalamka lana doonayo in la iska horkeeno maamulada Puntland iyo Galmudug qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa u qornaa sidatan shirka uu madaxweyne Farmaajo ku baaqay koox ka mid ah beesha caalamka la wadaan wuxuu ku doonayaa inuu ku moodo shirka golaha ammaanka ee Soomaaliya looga hadlayo inuu Galmudug iyo Puntland iska horkeeno inuu tusiyo inuu wali madaxweyne yahay dowladda Mareykanka waxa ay hoggaamiyasha Soomaalida ay ugu baaqday in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku wada hadlaan xalna laga gaaro khilaafaadka hareeray doorashada dalka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa waray soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay ka walaacsan tahay xaaladda hadda ay dhex muquranayso Soomaaliya kaasi oo ku saabsan in aan wax heshiisa laga gaarin doorashada Soomaaliya afayeen hore wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Mareykanka Ned Price ayaa shir jaraa'id ah uu qabtay waxa uu shaac kaga qaaday in arrimaha hadda taagan ee Soomaaliya ay yihiin kuwa murugsan beesha caalamkana ay aad ay uga walwalsan tahay afayeen Ned Price waxa uu shaac ka qaaday in arinta quseysa Soomaaliya ay noqon doonto mid ay hoggaamiyasha ay ka wada hadlaan sida ugu dhaqsiyaha badan wuxuu sidoo kale uu sheegay in arrimaha la dagaalanka argagaxisada iyo sidoo kale isbedelada laga sameeyay Soomaaliya ay dib u dhac ay ku keeni doonaan haddii ay sidaan ay xaaladu sii ahaato wuxuu sidoo kale uu sheegay in hoggaamiyasha dowlad goboleedada iyo madaxda dowladda dhexe ay qaataan tallaabo si degdeg ah ay uga wada hadli doonaan qaabka doorashadu ay ku dhici doonto sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in ay arrimahaasi oo dhan ay suurto gelin doonto in xasiloonida iyo sidoo kale kala dambeynta dalka ay baaqi ay sii ahaato waxa uu si kulula uga soo horjeestay in dowladda Mareykanka ay tallaabo adag ka qaadi doonto dhinac waliba oo isku daya in rabshad ama sidoo kale uu ka hor yimaado hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya waxa uu sheegay in maamulka cusub ee madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ay iyagu ay sii wadi doonaan in ay la shaqeeyaan hoggaamiyasha Soomaalida waxaana sidoo kale uu rajeeyay shacabka Soomaaliya in ay ku naaloodaan xasiloonida hadda ay haystaan lagana wada shaqeeyo nabadgelyada dalka beesha caalamka ayaa kulan looga hadlayay arrimaha doorashada waxa ay la qaadatay madaxda ururada bulshada rayidka Hanad Maxamed Karaam ayaa warkan faahfaahinaya beesha caalamka ayaa qoraal kooban ka soo saartay kulan ay xubnaha ugu sareeya saacadii la soo dhaafay la qaateen madaxda ururada bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed kulankaasi ayaa wakiilada beesha caalamka iyo ururada bulshada rayidka ah ku dhexmaray qadka internetka waxaana aragtidooda ku aadan xaaladda dalka looga dhigaystay xubnihii ku metelaya bulshada Soomaaliyeed qoraalkan waxaa lagu sheegay in kulankaasi si gaar ah diirada lagu saaray arrimaha xilligan saameynta ku leh bulshada nugul ee Soomaaliya sida haweenka iyo dhalinyarada wakiilada saaxiibada Soomaaliya ee caalamiga ah ayaa maanta kulan mira dhala oo qadka internetka ah la yeeshay kooxaha bulshada rayidka ah iyadoo dhageystay aragtida kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku saabsan arrimaha xilligan saameynta ku leh Soomaalida gaar ahaan haweenka iyo dhalinyarada ayaa lagu yiri qoraalkan oo lagu baahiyay bogga Ansom Soomaaliya ayaa hadda wajaysa marxalad siyaasadeed oo aad u adag iyadoo uu dhamaaday mudaxileedka madaxweynaha dowladda dhexe mana jirto wax doorasho ah oo loo dhaqaaqay waxaana madaxda Soomaalidu ku heshiin waayeen hirgelinta heshiiskii doorasho ee ka gaareen 17 Sebtembar arrimihii doorashada ayaan wali ku gudajirnaa madaxweyne Farmaajo waxa uu kulan la qaatay gudoonka golaha shacabka iyadoo ra'iisul wasaare Roble uu maanta uu hortagayo xubnaha golaha sharci dejinta ee dalka Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya
madaxweynada Soomaaliya ayaa xal qoraal kooban ka soo saartay kulan uu madaxweynaha waqtigiisa u dhamaaday ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafiiskiisa kula yeeshay gudoonka golaha shacabka gudoomiye Maxamed Mursal labadiisa ku xigeen Cabdiweli Muudey iyo Mahad Cabdulla Cawad ayaa qoraal lagu sheegay inuu madaxweynuhu kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka oo ah mid cakiran madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo iyo gudoonka golaha shacabka ayaa wada hadalo ku saabsan xaaladda dalka ku yeeshay madaxtooyada soomaaliya waxaana labada dhinac diirada ay saareen intii uu kulanka socday sidii doorashada dalka ay ugu dhici lahayd ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay villa soomaaliya kulankan ayaa ku soo aadaya iyadoo saacadihii la soo dhaafay xildhibaano badan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka ay ku dhawaaqeen golo ay ugu magacdareen kutlada badbaadinta qaranka waxaana si caakirmaysa xaaladda dalka xildhibaanadaas oo u badan kuwa si toosa mucaarad ugu ahaa madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa sheegay in marnaba aysan aqbali doonin muddo kordhin loo sameeyo madaxda uu waqtigeedu dhammaaday sidoo kale kulanka xalay uu madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo la yeeshay gudoonka golaha shacabka ayaa ku soo aadaya iyadoo arbacada maanta oo ra'iisul wasaaraha xilka sii haya ee Soomaaliya maxamed xuseen rooble uu qorsheynayo inuu hortago golaha shacabka sida uu shaaciyay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya sida hore loo sii shaaciyay ra'iisul wasaaraha ayaa maanta xildhibaanada golaha shacabka ka horjeedin doono warbixin ku saabsan waxqabadka boqolkii maalmood ee xukuumadiisu ay jirsatay hase yeeshee waxaa jira guu xoog leh oo ay qabaan xildhibaanada qaar kuwaasi oo tuunsan in warbixinta lagu hoos qaranayo codsi muddo kororsi ah inkastoo xukuumaddan uu waqtigeedu dhammaaday aysan wali cadaysan in ay doonayso muddo kororsi haddana qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa ku doodayo inuu jiro damacaas islamarkaana ay si adag ugu hortagayaan xildhibaan cabdirasaaq jindi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ayaa sheegay in haddii ra'iisul wasaaraha muddo kordhin ka dalbado xildhibaanada maanta ay tahay go'aan qar iska tuurnimo ah waxaad waa social media iyo qabdaradaani mu malaynaayo qaab uu noo weydiisana ma garan kara maxaa ra'iisul wasaaraha asaga waa ku sime ama gaarsiiya ama caretaker uuna ahaanaya asaga waqti ka dhacaya muxuu yahay wax dhibkaaysa oo uu weydiisanaya asaga madaxweynihii baana weydiisanin marka kaanaaye ayay dariiqu asaga ku weydiisana marka ani mu malaynaa dee hadday jirtan wuun iska qaar iska tuurnimo iyo wax aanana waafaqsanayn mana garan kara ma qaabka uu weydiisagara ama loola hadli karo marka ani mu malaynaa ra'iisul wasaaraha waxa sidii waxaa sidee sidan u maqlaysid inaan u maqalnay social media iyo baraha bulshada aan ka aragna waa suuragal laakiin haddii aad wax oo tixgelinna ama tension on siinayna ma jirto aan ku sheegay aan naga go'an ama aan aaminsanahay muxaafid mucaarad aan soo waafaqsan dadkan dalkan kalaasa la geliyo maaha marna wana ma umaleyna ra'iisul waxa kanu meel la soo istaagi doono marka hadday dhacdana dee ma filaa in lagu hoos qaadi doono hadal jeedintan ayaa la filayay inuu golaha shacabka uu ka jeediyo ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble maalintii isniinta ahayd ayaa baaqatay kadib markii xildhibaanada ay ka cudur daarteen inuu hor yimaado ra'iisul wasaaraha hase yeeshee xildhibaanada ayaa sheegay in sida sharciga ah la doonayo in ra'iisul wasaaraha warbixintiisa uu soo gudbiyo 24 saac ka hor inta uusan baarlamaanka imaanin taasina aysan dhicin baaritaan dad badan lagu soo qabtay ayaa ka socda magaalada Kismaayo kadib dil halkaasii ka dhacay waxa warkan Kismaayo nooga soo diray wariyaha Radio Kulmiye Cabdimajiid Cabaas Aadan ciidamada amniga ee dowlad goboleedka Jubaland ayaa tan iyo xalay ilaa iyo saake waxa ay baaritaano kala duwan ay ka wadaan xaafadaha guud ee magaalada Kismaayo baaritaankan ayaa waxa uu markaa yimid kadib markii habeenkii xalay ahaa kooxo dabli hubaysan ay dileen Allaha u naxariistay Cabdi Faarax Cabdulle oo ka mid ah wadayaasha gaadiidka ee Kismaayo lamaha amniga ee dowlad goboleedka Jubaland oo aan xiriirro kala duwan la sameeyay ayaa ilaa iyo hadda aanu markaasi si rasmi ah uga hadlin dilka loo geystay marxuumkaasi walaa warar kale oo madax banaan ay sheegayaan marxuumka inuu dilay askari ka tirsan ciidamada amniga ee dowlad goboleedka Jubaland saraakiil ka tirsan lamaha amniga ee dowlad goboleedka Jubaland ayaa sheegay in baaritaanada kala duwan ay ka wadaan xaafadaha guud ee magaalada Kismaayo lagu soo qabtay dad iyo gaar iyo tiradooda ilaa iyo 100 qof kuwaasi oo lagu tuhmayo inay ku lug leeyihiin dilka loo geystay marxuuma Cabdi Faarax Cabdulle oo habeenkii xalay ahaa lagu dilay gudaha magaalada Kismaayo saraakiisha amniga ee dowlad goboleedka Jubaland ayaa dhinaca kale waxa ay sheegeen in warbaahinta ay la wadaagi doonaan baaritaanka guud ay ka sameeyeen
xaafadaha magaalada Kismaayo kuwaasi oo ay sheegeen in xilligan gacanta lagu hayo rag lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen dilka loo geystay marxuumkaasi. Magaalada Kismaayo ayaa muddooyinkan dambe waxaa ku soo badanaya dilalka loo geysanayo dadka shacabka ah iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana horay sidan oo kale gudaha magaalada Kismaayo loogu dilay ganacsato ka mid ah kuwa magaalada Kismaayo sida weyn looga yaqaano. Cabdulmajid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo. Midowga Yurub ayaa sheegay in taageero dhaqaale ay ku bixin doonaan doorashada wakiilada iyo deegaanka waa deegaanada Soomaaliland. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan Hargeysa ka soo diray. Dowladda boqortooyada Ingiriiska iyo dowladaha kale ee Soomaaliland ka taageera arrimaha doorashooyinka ayaa sheegay inay taageero dhaqaale iyo mid farsamo ku caawin doonaan guddiga doorashooyinka Soomaaliland xilliga lagu jiro doorashooyinkaasi saaran ee golaha deegaanka iyo wakiilada. War saxaafadeed oo jira oo ay soo saareen dowladaha Sweden, Norway, Mareykanka, Germany, UK oo ay baahisay wasaaradda arrimaha dibadda boqortooyada Ingiriiska ayaa lagu bogaadiyey hoggaanka ay u socdaan doorashooyinka Soomaaliland ee wakiilada iyo deegaanka iyo sidii ay ku dhammaatay diiwaangelintii codbixiyayaasha. Wadamadan ayaa sidoo kale ugu baaqay saddexda xisbiga Soomaaliland in la ilaaliyo heshiiskii hore. Saddexda xisbiga uga gaareen qoondada haweenka iyo beeraha la haybsooco ay ku yeelan lahaayeen golayaasha deegaanka iyo sidoo kale wakiilada. Weyaankan ayaa ku soo beegmaya iyadoo shalay madaxweynaha Soomaaliland sheegay inay Soomaaliland iska bixinayso guud ahaan kharashka doorashooyinka lagu galayo sanadkan, halka ay farsamadana u madax bannaan tahay, balse beesha caalamka ayaa u muuqata mid arrintaasi iyadu mar dambe ka soo gashay xagga dambe. Laakiin markii hore ee doorashooyinku dib u dhaceen ay sheegtay inay dhaqaalaha iyo farsamada kala noqon doonto Soomaaliland haddii aan doorashooyinka waqtigooda lagu qabto. Baarlamaanka Soomaaliland ayaa qodobka ay dalbadeen ayaa kootada haweenka ku tilmaamay sharci darro iyagoo sheegay in dastuurka Soomaaliland ay ka hor imanayso. Sanadkan 23 May ayaa la filayaa in la qabto doorashooyinka golaha wakiilada iyo sidoo kale deegaanka oo isa saaran markii ugu horreysay Soomaaliland, iyadoo madaxweynaha Soomaaliland golaha guurtiduna ay ansixiyeen maalinta ay komishanka doorashooyinka u soo cayimeen in doorashadaasi la qabto. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa. Warka subax ayaad ka dhageysanaysaan idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Wararkii dibadda ayaad maqli doontaan goor dhow. Wararka ka imaanaya dalka Afghanistan, gaar ahaan caasimadda Kabul, ayaa sheegaya in shaqaale ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Afghanistan lagu dilay weeraro kala duwan oo ka dhacay magaalada Kabul. Mas-uuliyiinta maxalliga ah ee dalkaasi Afghanistan ayaa iyagu sheegay in 5 shaqaale oo ka tirsan xukuumadda waddankaasi Afghanistan iyagu lagu dilay weeraro kala duwan oo ka dhacay caasimadda waddankaasi Afghanistan ee Kabul. Wakaaladda Faransa Press ayaa soo xiganaysa afhayeenka booliska Kabul Fardus Faramariz, kaasi saxafiyiinta u sheegay in koox hubaysan ay rasaas ay hubiyeen shaqaale iyagu la socday gaari taabacsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Afghanistan. Kuwaasi ku sii jeeday ayaa la yiri shaqadoodii. 4 shaqaale oo wasaaradda ka tirsan ayaa weerarkaasi lagu dilay oo ka dhacay bartamaha Kabul. Boolisku waxa ay sheegeen in ay baadigoobayaan kuwa weerarka geysay. Wakaaladda Reuters waxa ay leedahay weerarkaasi waxa uu ka dhacay meel u dhow magaalada Kabul, gaar ahaan gobolka Wardeg ee koonfurta caasimadda. Afhayeenka sidoo kale waxa uu hadalkiisa inta uu ku daray in qof kale uu dhaawac ka soo gaaray weerar bamka gacanta laga tuura oo lagu bartilmaamay sidii gaari kale oo taabacsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Afghanistan. Wadihii gaariga ayaa la xaqiijiyey in uu geeriyooday. Wakaaladda wararka ee Reuters waxa ay la xiriirtay afhayeenka kooxda Taalibaan Dabiixullah Mujaahid oo isagu sheegay in dhaqdhaqaaqu uusan wax xiriir ah la lahayn weerarkaasi talaadadii dhacay. Ugu dambeyntiina, Israa'iil waxa ay sheegtay in dowladda waddankaasi Iiraan aysan weli helin ciddii bedeli lahayd. Hogaamiyihii dhinaca ilaalada kacaanka ee waddankaasi Iiraan ee garabka Quds, Qaasim Suleymani, Israa'iil waxa ay shaaci ka qaaday in dowladda waddankaasi Iiraan